محاينو كوغان كرنا خيامة دي دبلوماسية دي مدحوينها سومالي لان وكو سميي مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود واحد جيري قوضب هاليسا او لقوك على صحيح دي مقالة دي جبوتي اي حرون تاوضان كاسي ايادو ادونك اوردامينا وكو براروغي طلابة دي عجيب كاهي اي سومالي لان قاطي وانا ميدان اي مدحدة سومالي اي وقت كان حادر كاهن جبيسا وحبكا قبان كارين اوودنا اولا حين ما داما او صحيح لقاهيو هذا بس دي أي يوجد ليس تي سومالي لان وضن كسومالي يا أو صدن في سنة دودي وجود بيس يكون مرانسنا مدح بناني دي سيدا وكلنا دي كسنة يي أودي لبدا الدولة دودي يسكو بيري ورمحنتي إننا أي إنه دبل ككجرجين دبلوماسيين تا سياسة هو قامين يا سومالي لان أي اعتضابات كان حقيقي يي جوشي وجو ويني دي أي سوق يسي سومالي لان مضلبة يا صدن سنة دودا يا إنك هو رئيس أو أي سومالي لما إذا سنيد حسي يشي أنا يكون قنع سنين أو طيب سجاه يصير أو كلي عدالة ده هالكاسي كجرت سومالي لان أي أنا وشيت كي وضع هذا الله سومالي أي أوفر تي كجاني أو وقت كان حاضر كا أنا وبحنين إن وضع هذا الدمبي أو وضن كسومالي دهمرو كودي بشي كوباد إلا باتن لباتن إيا أفر هم وغديشو إيا هرقيسي وحا أي نقدين لبد دولدود أو كلمات حبنان كواسي أو عن وحبا إساقا باحنين طلابة داسي أو أي حقيقيين دبلوماسيين تهيش دير إيه سياسة دا أرمها ديبد إيه جمهورية دا سومالي لان هرقا عايا أيي كوبرا روغين دمان بمدحدة إيا سياسيين تا سوماليا سومالي لان إنكا بادن لح ودن أو أقونسان إيا بلاها فوضا إنوغو سوحيا awood kaliye ay haysteen waxa ay ahayd inay Soomaaliland yasaan oo ku tilmaamaan maamul goboleed iyaga ka tirsan iyaga oo la meereysanaya xuquuqdii shacabka iyo dawladnimadii jamhuuriyadda Soomaaliland guushatan fajicisada noqotay sida lama filaanka ah Soomaaliland ay u gaadhey ayaa waxa ka horeeyay shir wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ka qabsomay magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi uuna dhexdhexaadka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel kaasi oo lagu kala saxeexday qodobada hadabadiisa oo Soomaaliya halis ku ah sidoo oo kalena awooda ka qaadaya waqtigan haadirka ana u diidaaya inay wax yeelayso heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland dhexmaray bishii koobaad koowdeedii waxana heshiiskaasi gacantiisa ku saxeexay mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo qodobka ugu horeeyana uu yahay in ay Soomaaliland awooddeeda isticmaali karto iyada oo geli karta heshiisyo ganacsi kuwo horumarineed iyo kuwo maalgashi kuwaasi oo ay ka madax bannaan tahay waddanka Soomaaliya aanna loo soo marayn iyada oo soo iibsan karta hubka dhowaan loo ogolaaday deegaamada Soomaalida markii horena cunqabataynta ka saarnay arrimahan oo ah diblomaasiyadda kuwooda ugu muhiimsan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa wafdiyada waxa ay ku heshiiyeen in aanay siyaasadda ka mid ahayn oo ay yihiin horumarka shacabka iyo deegaanka iyada oo Soomaaliland ka lahayd siyaasad qoto dheer waqtigan xaadirka ana guulo horseeday waana khiyaamada ugu weyn ee madaxda Soomaaliya ay ku sameeyeen dadka waqtigan xaadirka ah ay ku dhiirigelinayaan inay mudaharaadaan kana hor yimaadaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee waxa jirta madaxda iyo siyaasiyiintu marka ay kulan yeeshaan qodobbo la yiraahdo gole kaga kac oo dadweynaha loo soo bandhigo iyo qodobada hadabadiisa oo si gaar ah ay ugu heshiiyaan iyaga oo kaliyina isla og yihiin madaxda Soomaaliya ayaa markii ay magaalada Muqdisho ka degeen waxa ay la tageen farxad iyo sida oo kale reerayn iyagoo shacabkooda u muujinaya inay midnimadii Soomaaliland iyo Soomaaliya gacanta ku soo dhigeen taasina ay u tahay guul xamar muddo 8 saacadood gudahood ah hase ahaatee arintaasi ayaa waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay iyo baabacaad male kadib markii ay Soomaaliland qaaday talaabada diblomaasiyadeed ee adduunka oo dhan ka yaabisay taasi oo ay waddanka Itoobiya kula gashay heshiis siyaasi iyo ganacsi ah kaasi oo wax badan labada dhinac ay ka faa'iideen jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la filayaa in ka badan 6 waddan inay aqoonsigeeda si wadajir ah ugu dhawaaqdo toddobaadada iyo bilaha fooda ay nagu soo haya waxaan aynu ku falqaynaynaa warbixinaheena soo aadan wadamadaasi ku ay kala yihiin.